بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما ولا لها خيارة أصحاب تنجعل هاي جنر كي ينكو حرام ولا لها سوء دوهذا لما ولا لها عصب نسوء دوهني وحيد لها سوء دوهذا أخيار ما أنت فيديو غان أم فيديو ياشي دي ساقو برتام فيديو غان لمد ما أهان ما أنتو كدويني هاي فيديو غان ما أنتو حاربا إن شاء الله إلا إذن كيس إنا أغا هدلو أرين آنن إذن كي إغا برنين ولغي إنا كهدلو لكن أنت سوحي وحن بارتو حيت هاي dibaato ma aragtaa aan dareemay markii aan arintaas arkay arintaas waxa ku saabsan tahay waxa weeyaan gabar walaasheena Soomaaliyeed hooyaa u bateesato ku dhibaateysan dhul aan dhulkeedii aheyn ar gabadhaas waxaan rabaa intii Ilaahay wax siiyay gacantooduna ay gaadho in gabadhaas walaasheena caawiyaan waxay u tari karaan insha Allah ay u taraan gabadhaas baaya codkeeda hadii suurtagal noqoto idin la wadaagi doonaa insha Allah ila idinkiis aniga markii ugu horeeyay naqsadeeda wiil baan ka dhigaystay youtuber ah wiilka city markaan ka dhigaystay kadibna gabadha wadanka Norway aniga aan ku noolahay ka tagtay marka way yar danqisay xaalad ay ku sugan tahay waxay ahayd xaalad ma aragtay qalbi xanuun la marka anna maxaa isdhaahay marka gabadhan bal la xiriiro wiilka lambarkeeda dabcan uma soo dhigin qaab public ah uma soo bandhigin marka anigana hadda ma rabo inaan qaab public ah maarta lambarkeeda idinku soo bandhigo laakiin dabcan cid rabti inay caawiso dariiq aan soo maray soo mari kartaa dariiqaas aan wuxuu yahay dariiq ugu fudud ayadana ma aragtaa birfadsigeeda aan ku ilaalin karno ama waxyaabaha iyada khusuusiyadka khaaska u ah wax kasta kaga iman karo maxay heetoole aan ku caawin karno cid Ilaahay awoodeeda wiilka aniga Instagramkiisa ayaan ma aragtaa waxaan sameeyay oo video ku dhex jiray baan halkaas Instagramkiis ka helay Instagramkiisa san kale xiriiray waxaan ku yiri gabadha waxaan rabaa baan ku yiri lambarkeeda arinteeda waxaan eri ma aragtay ay xanuujisay markii inaan waxaan rabaa bal xog wareesto kadibna wixii Ilaahay ma aragtay awoodeeda gaarsiiyo aan u qabo karnaa u qabto marka gabadha iyada markuu waxa dhacdo waan ismaqalnay waan isla hadalnay way warantay wax walba ii sheegtay in xaaladeeda wax walba muhiim ah wixii ay ii sheegto dhan yaani waa in tusaa laakiin أنا أقول لهم بركة قرنة لكن يعني هو حابي عودك وحاس داف سنة ما ركتها سأصور هانا إذا تصدونا إن شاء الله عد الربطين جودة ساعة وسنة إنستغرام كي جا ما ركتها فيسبوك كي مدا ماشي دين دقة فيسبوك بيج كي جا أم إنستغرام كي جا ماشي دين دقة إن شاء الله وحيدين دقة دونا قيبت هو سئ ما ركتها ديسكريبشن كي عدي أنا قولني كومنت إن شاء الله كقولي دونا مركو حس ميسين marka walaalayaal waxaan idinku codsanaa gabadhaas cid awoodeeda lehna inay caawiso walaal xaaladeeda xaalad qalbi xanuun leh ahayd xaalad qof walba hooyo ahaada ama iyo ahaanin qofkii hooyo ahayna uu hooyo ba dhashay birka maalin hooyo noqon doona aabo aabo noqon doona sumaha marka uu dareemi karaa qof hooyo dhibaateysan dhulan u kiseen joogo xaaladiisu iska xun tahay fiidiyo codkeedaan ka dareemi kartaan waa sababta ay maadaama ay gabadhan Yurub ka tagtay ama wadan ma aragtaa wadamada adduunka ugu nolol fiican lagu sheegay ee ka tagtay waa ay dawladda caawinaad weydiisanay waxa soo dhannay insha Allah codkeeda ku arki doontiin marka waxaad ka rajaynaa xitaa gabadhaas cid Ilaahay awoodeed siiyay inuu caawiyo cid kalena waxa aad ka codsanaa xitaa inaa gabadha u sheer gareysaan weligii aniga wax ii sheer garay waxba idinma dhaho ogtihiin dabac inuu malihi marka gabadhaas abaaya cidii ma aragtaa aanan waxu qaban karinna waxaan ka codsanaa waxitaa inay arrinteeda u sheer garayso si Ilaahay ma aragtaa raxmaanka oo ugu sahlo cid kale oo gabadhaas caawiso gabadha waa ka saa walaalayaal waxaan is dhaafsanay Facebook lama waxaan soo wadaa WhatsApp-ka lama yaqaan aan ku qoray lama yaqaan waxaan ugu qoran waxitaa inaa ma aragtaa qaryo maxay toole magaceeda iyo waxeeda dhan xaqiiqdan waxay tahay walaal aniga xataa magaceeda maana weydiinin saxii wax ogaa meesha ku nooshaa laakiin aniga magaceeda xataa ma weydiinin waayaan muhiimad waxay tahay inaan magaceeda ogaado inaan warbixin sheekadeeda ogaado waxa soo dhan yacni wax muhiim ma aniga gabadhan waxaan ugu aqoon umrihii wax kale naga ma dhaxeeyaan waxa weeyaan inaan ma aragtaa walaal islaanimo walaaltinimo iyo wixii Ilaahay ma aragtaa dadka walaalaha ay muslimiinta inay isku qabtaan alla faray inaan u sameeyo wayaani magaceedana ma aqaano lama yaqaanada city ay gadab behmi baanteen lama yaqaanaan ku qoro magaceedana ma aqaano warbixin kale dheeraadana kama haya aqoon dheeraadana isku milihiin marka cidii rabtane dabcan lambarkeeda niisiina oo caawinaysa idin sheegay lambarkeedaasaa lagala xiriira Instagramkayga ama Facebook pagekayga mid ma aragtaa ku fudud markii ku fudud igala soo xiriir haddana waxaad dhegaysan doontiin waxay tahay codkaygii ma aragtaa anoo ka dalbanay inay video soo duubto iyo codkay iyada ma aragtaa soo duubtay xaaladeedana ku faahfaahinaysa insha Allah waxaan rajaynayaa inaad markaas fahmi doontiin biin ilaahi albaari abaayo la shukr cal waajib waa taas ma fahantay ani maanta daa booskas tagnaan lahaa oo adigii ma aragtaa idruuf dhaamilaheed boo ay danqalaheed ma garatay marka dhib ma lahan insha Allah ilaa idinkiis waa la wadaagaa gruubka ma fahantay
lambarkaagana waa meesha ku qoraa marka waxa sameysaa marka aad cod soo duub cod soo duub codkaasi tii aku faahfaahinaysid yani waxa leedahay aniga maxay tole oo muhiim ahayna magacaaga iyo waxa soo yani aad ka hadashid hoos barfaad ugu hadashid ma ahan ayaan waxa leedahay Soomaaliyeed ahay meesha sa jooga laba sano meesha wadanka Norway aan deganaan jiray meeshaana imaaday meesha markaa imaadane inaa isgurisana umaaday ninkii waa isfahmi weynay hadan xaaladda ugu xun ninkii way ugu xumaaday dhaqaale waxa haystana way iga baabeen hadan wax dhaqaale ah haystama lahan xataa waxaan tigid ku goosan kara malaha waxa gurku dagaxtaa mihiisti yaani wadciigaaga dadka aan ku aaminayn moogtahay marka adiga cod soo duub hada wadciigaaga ku faahfaahinaysid maxay heetoole cid walaal hooy caawineyso oo ma aragta gacan ay fidin kartana oo gumhad celina السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليا ولا سلامة أنا حنا هاي جبر سوماليات وعي سوماليات وما أنت لبن وهاي ستو سيد حرور أنا حنا دقنا ودك نوري كو حد دقنا أسرة وكبير باقي أنا دقنا أن وحنا كسرت لبوك نيل واتنك أن ودنا قار لويل أن هنيك يعال كسجوجة أنا وماذا ninkeen haduu igu xumaaday oo aniga macna dhib badan soo maray wiil yar ay xanuunsanaa oo iga jirnaa wiilkii oo iga saxira alxamdulillaah dhibaato badan mar lacag badan kharash badan ay ku baxday kharashka hay meesha wada baxeen marka waxaan idhi rabaa hadda macna waxaan doonayaa ciyaalkii inaan ticket passport aan u sameeyaa gabadha yar passportkeeda iga maqan yahay rabaa inaan u xareeyo oo basho numberkeeda ii maqan maku isoo dhaco passportna u xaree waayo wax walban waa lacag iyo wiilkeyga passportkiisa iga dhacsan inaan u jadiidiyo insha allah arrintaasi sugaa markii waxa sii soo maxaa walaal tikitkii wixii oon u baahnaa airport tikitkii aan kusoo goosanaa wadan kusoo laaban lahaa waxaan doonayaa inaan ii garab istaagtaan oo ii caawisaan sida walaaltinimo ninka aada igu xumaad maantana gurigooda adoo ayoobiig soo saaray ani ciyaalkay dad dariska ah ayaan la noolnahay iyagaaba isku badan ba famil weyn ah wallaahi macnaa saddex qolo yar yar waa familkan aaday u badan yihiin waan iscariisana xataa saaloonka jiifanaani ciyaalkayga marka waxaan doonaa guri waxaan kusii jaajto oon intii wixii dhammaanayaan ani maadaama wadankaasna waxawaaye waa ogtii Norway way xun tahay baanabaankayo sheekaani waxaana de ogaadaan soo waxaan ka baqayaa dhanka caruurta marka waxaan doona walaalayaa inaa igu caawisaan maanta inaa guri ijaarto intaan kasoo baxaayo safaarad waxay iguna ilaa saddex bilood ay qaadanaysaa inay waxa ku dhammaadaan marka walaalaya saddexdaas bil inta waxay iga dhammaanaa waxaa doonaa inaa garab qabatiin oo maanta guri ayaa u baahan waa guri ayay muhiim ah oo ciyaalkii meelaa geeyay ma aqaano dadna dulsaar kuma ahaan karo waa saddex caruur ku fudata ah oo famil ayagaba caruur badan maasha allah marka waxaa doonaa inaa isaacidaan oo garab qabataan walaalaya soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed muslimiinta dhammaan waxaan rajaynaa inaa dhibkiiga maanta aad iga garab istaagtaa maanta haddana qof kalbooska joani sidaasi dhow waan caawin lahaa laakiin maanta ana caabitaan u baahan intaa waddankaas ka imaanayo waxaan doonayaa wax aan isku sii maareyn oo aan nolosha ciyaalkii gabadheeda way yartahay 11 bilay jirtaa oo caani wixii u baahantaa iyo xafaayi waxaas walaalayaa waxaa doonayaa inaa igarab istaagtaan oo caawisaan intaan waddanka soo laabanayo bliis waa idinka codsanayaa ilaahay أجر حسنات هاي تكسي أدوي آخر بك إن شاء الله أبا إن شاء الله إلا إذن كيس إلا أمورا غورتها كو فرفرو هنكو هقاجي إن شاء الله هذا ندور سوتك دورتو كو دعينا إلا إنو أريماها كو سهلو كو فضي ندا كالين توني أرين تعدن وأبان لغا دادك إن شاء الله قروب كو إنا تقال نهتا والا يابا سومالي أي حبيبت إن شاء الله آمين آمين يا رب حبيبت آمين إن شاء الله وحالجينا ندارك إن إيه أقبلان سيئة أفرق سيئة بغن إن شاء الله بإذن الله آدم أحسنته إلهي وحواي أدني آخر وحا أدنك بحثتها يوم القيامة إليسا سوما قفكي واح بحثتها لأن بري واح حلاي خيار أصحابي في ذوق أنت سارب أنك سوق قبل قبل ما أنت أنت سجع على استناع ذلك الهدلو قبل داس نماركتا حرجينا إن شاء الله إن الهلي دونا تدعاوي إلا نحوي ديننا إن أرنت يدو سهل أموري هذا نماركتا أفضو دايب بإن الله البار إنت يأوذيني هاو شير قريسو ماركتا دادك كلالو وذاكتو سلو هلا بلداد إلهي وحسيو قبل داسيت وحقوطرو إنت أنا ماركتا أنت سلو قبل كرين حتى دعاء حتى يدرب تكثير بين نقطة قبل ودعي إن شاء الله إلا إذن كيس
فيديو حين تقول من حادك قلت يا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.